كسمها وزير كوزارة كلوميسيجا أهنا وزير كحجين كوزارة كلوميسيجا يد قالها بلوج حكومة الصومالية علي إفيا علي أيام ما أنت وحاء وبغضي السوقية كوان كيدق موين كعبد عسيس يسدوا كلدق مذا حمر ويني وزير كأيا وحاء وربحن كدق يستي مذا حذا إسكاشي توين ك كل مس يسدوا كلا الآمن مسؤولين تقول كل ما وزير كأيا وحاء كعصدين إن وزارة كلوميسيجا كلا شقيسو سيدي اللوهيلي لهاي السوق عسرية goobo ay kalluunka ku keysadaan iyo forista wadooyinka soo gala suuqyada kalluunka wasiir Cali Afiya ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo dhiri gelin lahaa ganacsatada kalluunka isla markaana kor loogu qaadi lahaa xirfadooda waxa uu tilmaamay wasiirku in wasaaradda kalluumeysiga ay ka go'an tahay in la kordhiyo wax soo saarka badda si looga faa'iideysto dhaqaalaha buluuga ah waxaan rajaynayaa haddii ilaa yiraahdo anaga waxa naga go'an sida ugu dhaqsiyaha badan intan wasaaradda joogno iyo maalmaha soo aadanbo haddii ilaa yiraahdo inaan casriyeyno suuqa aan dhisno suuq casriyeysan keed malay leh malaygeena maantana aan u iiban karno adduunka oo dhan runtii waxaan leenahay badda intan la'eg oo ilaahayna siiyay qeyraadka ku jirana inaan ka faa'iideysano dhaqaalaheena maanta ka tirsan yahay badaas iyo xoolaha marka waa inaan ka faa'iideysanaa la helo dad xirfad leh khibrad u leh badda kana faa'iideysto waana maasiin dhammaan guddoomiyaasha maanta igu soo dhaweeyey iyo shaqaalaha xooggooda maalo oo runtii ku faraxsan dhulkooda hooyo inay maanta ay ku faraxsiyeen ay wax soo saarna ay sameeyaan kusimaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka waxaa kormeerkiisa ku weheliyay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho